madbacadda graphic line abs limited ee magaalada nairobi ayaa waxa ay soo bandhigtay hawlaha ay qabato isla markaana ah dhanka daabacaadda kala duwan maamulaha guud ee madbacaddan graphic line abs limited oo lagu magacaabo nuur jaamac maxamuud ayaa ka hadlaya waxyaabaha ay qabato madbacaddan isagoona soo bandhigay qaar ka mid a buugaagta iyo waxyaabaha kale ay qabato madbacaddani waxyaalaha aan qabanno haddaan soo duuduubo waxa waaye daabacaadda warqadaha nuuc kastaba ha noqdaane waxaan daabacnaa warqadaha kuwii oo ka suubsan geedka waxaanan daabacin kuwii bacda ka suubsan waxaan daabacnaa bugaagta joornaalada boosterada kalendarada business cardska letterheadska broshuaska wax kasta oo daabacaad ku sugan ayaan qabanaa marka haddii aan tusaale usoo qaadano maalan hadda kanoo kale waa flya waxyaalaha aan daabacnuu ka mid yahay waxaa iskale shirkadaha waaweyn oo wadankan kenya yimaado dabadda ka yimaado hadda korea oo kale ka yimaadaan kuwan waxaa ka mid a file folderada dhakhaatiirtu ay isticmaasho oo isbitaalada laga isticmaalo sida kuwan oo kale oo ay u isticmaalaan inay recordska dadka ay geliyaan ayagoo nuucyaal badan ahaan daabacnaa oo shirkado kala gedisan ka kala yimid waxaa ka mid a oon daabacnaa magasiinada haddii aad magasiin leedahay ood rabtid inaad soo saartid waan kuu daabacaynaa waxaa kaloo ka mid a directory haddaad qabtid ood rabtid inaad directory aad soo saartid maalan waa suubinaa asaga laftirkiisa oo saasoo kale aan u suubinaa iyo kuwo kaloo lamida oo badan aan daabacnaa marka qofku waxaan ka haqabtiri karnaa qof kasta oo ganacsada ah wixii uu u baahan yahay oo daabacaad khuseeya adeeggan cusub oo ay soo bandhigtay madbacadda graphic line abs limited ayaa maamuluhu waxa uu sheegay inay wadaan dadaallo ay ku gaarsiinayaan gudaha dalka soomaaliya sibuu yidhi ay u helaan bulshada soomaaliyeed adeegyada daabacadda casriga ee caalamka haddii aan helno order ka yimaado soomaaliya dad badanna waa u suubinaa magasineskoo kalean suubinaa boosterradoo kalean suubinaa dad badanaa shaqo nooga soo dira xamar nooga soo dira hargeysa boosaaso garowe ethoobiya laftirkeedoona looga soo diraa marka soomaaliya waxaa u badan wixii alaabahan u suubino haddii ay yihiin wax isticmaal ku xiran ku kooban oo yar diyaaraddan u saarnaa marka maantoo kale naloo soo diri laba beri saddex beri ayaan nagu qaadanaysaa inaan daabacno maalinta afraad qofku waa haystaa shaqadiisa madbacaddan graphic line abs limited oo soomaali ay leeyihiin ayaa waxa ay qabataa adeegyo leher ah kuwa madbacadaha caalamka gaar ahaana dalkani kenya xasan sheekh cumar hoon cable tv nairobi